kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay Cabdi Xasan Guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah iyadoo maanta ay ku beegan tahay 20ka November ayaa adduunka dhan waxaa lagu dabaaldegayaa maalinta caruurta haddaba Soomaaliya xaaladda caruurta Soomaaliyeed halkay ku dambeeyaan warbixino iyo wareysi arrimahaasi la xiriira ayaad barnaamijka aad ku daawan doonta annagoona qaar ka mid ah caruurta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan kuwa baayaha gaarka qaba iyo weliba kuwa kale ee wadooyinka Muqdisho ku dayacaan oo aan mikrofoon kala dhex qaaday isla markaan dareenkooda aan weydiinay ayaan barnaamijka ku daawan doontaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay sheegtay in xilligan ay u baahan tahay lacag dheeraad ah oo sare lagu qaadayo gargaarka lagu talagalay in lagu badbaado dadka fatahaduhu ay saameeyeen barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ka soo baxday hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horeysay kulan wada jir ah waxay Muqdisho ku yeesheen waxayna maanta ay ka doodayaan miisaaniyadda 2020ka barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kulan ay isugu yimaadeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxdii dalka soo hoggaamisay haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay barnaamijka ayaad qaybaha dambe aad ku daawan doontaan haduu la idmo sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa duqa Muqdishona waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku xoogeysanayaan gudaha dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho haddaba muxuu u sababeeyey barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kormeer ku tagay qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha haddaba wasaaradaha ayuu kormeeray muxuu halkaa ku soo arkay barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan haddii uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadaan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV waana ku maasantiin daawashada ee u diyaar garooba barnaamijka diiradda Shabeelle. waaga ka indhaha wadayaal qodobo dhowr ah ayaa inoo soo socda balse iminka hadii aan ku bilaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu kormeeray qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu kormeeray xarumaha wasaaradaha waraafinta haweenka kalluumeysiga ganacsiga beeraha iyo xanaanada xoolaha kormeerkan ayaa qayb ka ahaa howlaha lagula soconayo hanaanka hirgelinta qorshayaasha hortabinta leh ee wasaaradaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo aadaha kale ee dowladda ay ku leeyihiin tubaha qaranka ee dowladdan ee saraha ugu qaaday salaasatanka hufnaanta iyo daahfurnaanta ayaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kormeeray qaar ka mid ah wasaaradahan ugu talagalay horwadeenada uu ku jira shaqooyinka ay u hayaan shacabka wuxuuna ka xog wareystay xaaladaha shaqo waxa uuna ku dhiirigeliyey sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay laba jibaaraan shaqooyinka ay ku guda jiraan waajibaadka ka sar horumarinta iyo soo celinta adeegyadii dowladda ee looga baahnaa in shacabka Soomaaliya lagu adeego kormeerka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tagay maanta qaar ka mid ah wasaaradaha ayaa waxa u kuurgalayay qaabkay u socdaan howlaha wasaaradahaasu ee qabtaan wasaaradaha uu maanta uu kormeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana waxay kala ahaayeen wasaaradda waraafinta xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradda haweenka iyo tan kalluumeysiga iyo ganacsiga iyo beeraha iyo xanaanada xoolaha oo dhammaantood uu soo kormeeray qaabka ee xilligan u howlgalaan Oh,
شقيو إلا قروحي وامال هيئة عافيمادك أدونك مركا مرقع إذا لصوق قابي اللوية قانو دوليو تشو عيا وحا يعصني سايين غرقار لصوق غارسيو وباهان تهي سي وقيب قاداتو غرقار كا أفضل نتدك صماليات ساميين فتهادها وبيادا هيئة عافيمادك أدوني دا دوليو تشو عيا وحا يشكتا إن وباهان تهي العقدا هل يبقى 68 مليون أو دولار أو ديرات أسي سرى لغو قادة شوكتين تغرغار كالارسين أيو داد كاي فتهادو أي ساميين أي سوماليا كسوغانا هيا دا يوحا يشاكتين إن رواب كمي هيغان كو كدا أي سوماليا يقيبا كمي دا لولكا سرى إتوبيا أي سوابين سرى وكاعة بيها وبيغا شبايلي أو ساميين كو ياشي إن كبادان شنبقو صدون إساقالكون سيديد بقو سيديدتن يسيديد سيدو كلانا هر سيدا إني بركعان سيدح بقول تضبعات تنكون أو قف وحان قرشينينا إن آن قارنو دادن أفر بقولي كون تنكون أو كاميدا دادكا إي سيدا باقان فتهادو إي ساميين سيدح دي بلاد إي سو الصعودة سيدا وحا يري سكي أم دي منير رحمن مليك أو أه وكيلكا دبليو اتشو إي سوماليا فتهادا إي سيدا وكاليشك تهي أدو إن إي كودين تين إلا عشان إلا باتن روح هالكا أفرتن إيو تضبعك لنا إي وحيولو كسو قارتي meelaha ugu daran fatahaaduhu ay ku dhufteen ayaa waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne oo dhamaantood ay saameeyeen dadadka biyo hadda si dhaqso ah ayay u laabanayaan sida daraadeed waxaa loo baahan yahay in kaalmo degdeg ah si looga hortago cudurrada dadka soo foo saari kara ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saartay adda caafimaadka adduunka ee WHO WHO ayaa waxa ay ka deerinaysaa xaaladda caafimaad ee dadka ee saameeyeen fatahaaduhu inay ka dhashaan cudurro faafa sida malaariyada iyo cudurka shubanbiyoodka maskax lagu dadaaliyo ilaa garasho waamaan buruq lagu shaqeeyo ilaa quruxi waamaan labada aqal ee baarlamaanka iyo waliba aqalka sare kan golaha shacabka ayaa kulankii ugu horeeyay wada jir ah waxa ay ku yeesheen Muqdisho maanta ajendaha kulankaasi ayaa waxa uu la xiriiray akhrinta koobaad ee miisaaniyadda 2020ka wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa labada gole waxa uu ka hor akhriyay miisaaniyadda 2020ka ee golaha wasiirada ee dhawaan ee Soomaal Mariyeen maanta إن أنا كنا بنقول ما أنتوا أتبع من فرصة هاي بدوني يا بدوني بدوني نا على بعض كله إن أنا ما أنت إذا كان ميزانية كي لبا كل يا لباتن شرف في إنه حالي سيها إن لقى يا بعي لقى أي وزير بيقول بدوني يا لبا كله ولا فدي هل كان كنا شايف عارفا تاريخ وقر ميزا وقصة هاي ما كان شرطة يشوف أكل وقر فرصة رودي ما تحدث ذلك كان لبعض البرلمان برلمان كي لكن ميزا قال وضع فديا إن ميزا نيته ناو بعد سلطان ميزا نيته وتوا ميزا نيته أفراد عن كانوا برلمان أو كانوا ميزا نيته أفراد لقى سو بلاغو لقى كونيا تبعي أتوماتي بشيك مارش أيا فيو رزق كامل دیگه تو منی سگاری تو منی یه خانی وقتی آمرالا وقتی گواه سرلا وقتی بعد اون دریم تی آفراد یه هاتن میره وی میزانی تو سرودی وای ادرسی سوایا میسوزی دونه نه لوم مالی میسوزه داو میل آدوب کلی میگه میگه سوگر با ادرس وی لکی و ادرس علمی سر مال دونی این کد دوباره دو حال آدوبه اگر نشده آدوب درسی شو مرکب وقتی که ما دارم آدم کنده بوده
ومشاهدة مشاهدة شغالها هي مشاهدة عيد مرة منتظر عيد مرة يا أنت هاسي هذا نكبة قريبة يو لايف يو بيان وزارة الشغية أنت مكان دمين مركز جيب نكدم ندخلية نكدم مركز سانريل وراك روح الدولة هتكون في أيام من هاي لكن أنت أي لو بعنا كاب يجيب هذا النواقة وري و شق بدم وري إنه ما هي تاسع من تأخذ سيسكينا سيسكبر ناقص شغلة كسوة كورونا إن شغلة كورونا ربعها إن كورونا ربعها دوم دكتور دل موي دخيرة بدل موي دلت بدل كل ريو ليه طبعا تطبيق طبعا من كل ريو موي أدو كبر هذا نكرة من تمر تاسع جميل أنا دوم كجاري من جست دولة هنا ده هي نوعه سيء حتى مر تاسع كورة تتنوع هذا الكلام هذا كورة هذا ما هو سبب سبعين هذا realization of that يعني أنا قبل نوع مسلك ودي بسوي ده كسيو أيا هندي لو تهي هاي وحنقول إذا أنا كورنا ميزانية نوعا هذا ده لو عملت فيه حل جانا كنا وعندنا خيا وأول صور إسكاس كريا آخر كسنة كوالا صحيا ده بيتم بالعلم بعض صحيا سنة برتميز يا بنا تحكي لنا يوم كده ده بالوضع هذا في سوق صومي يا واحد الأخير يا ولا أبي كده يا واحد بقى يا الدنيا مع سنة تنصص على ويكدون كده سنة تنصص على ويكدون كده سي فرصة تفرق بين دول ستة عام من دول دول كده شغلة بتقول إن سووا لي أحد الأفيس كده وطدي أخيرا سوى مرني هيا فيلم هنا مرة بحصو يا وفيلم هنا مرة بحصو قالوا وجه كوي يوم حصل في حضور الرماة لكن واحد من مركز الإسكوبين وحيوان أكثر حيوان أكثر إنه وقت يسود وياي ديت اللي نجع فيه ما لين دوين وحلا يلا قصدي واحد جبانه يلا قصدي ما لين إنه هذا اللي ماذا وليني كم كور يا أرمى دين أمس كم بدك يا روح واحد عيان كور ديا بابا وقت وقت يلا وقت بابا إن الله بدل قرابة تمارو ترى مارس كوي ما تو أنا هيدا إسكوا رسول الله ناري شغبة هذا سوق كسوق على تبوي واحد بدل وجوه يسوع المسيح وي وآخر من الدال ما تو تر مرد وجوه يه مرد هذا ديا كمان مو كل واحد رأي كذي هو وي وحن إسكوا لنا بيش الله بعد سنة تسوس الله دي له هالو بيش فبراير إل لفاريستو الدون فاريستو فدعاء الفاريستنا يا بعض مقتل مهمة دولية decision point meeting بعدها وحوايا meeting لا إسلام قرنها سوبرين دي تلقاها مركب روح على إسكاس وحوايا فريسان ما يدري لا وحياه وحياه خلاص وحياه رم بان سوسمونه أدنى ونوم عن سكين شغلة زوج مثال والله فريسان يا وحلا لا فريسان يا إن دي تلقي نجع فيها وكل يا إن لا ينافرو لعجها دون كأثر الخمسية ده هادون اللي ينافرو وأنا كسر مني وقت آدي أنا كعجلي اللي نفرو يطلع واحد كمدا هو IFI كقولين في الأحيان وويل بنك أفريقيا اللي هو بنك إسلامي بنك هي IMF في الأحيان دارا هناك دقالي اللي هو سيد الدين مقالة كرنا بس كم بحكي كرنا الدين مين اللي يقول اللي قاعدين كلام مقالة كرنا لكن ده قفر بدل بجد ده قال إنه صفر قال إنه فصح أي كوكا وحكروا كل جاي private sector كده كشفه IFC دلائل هذا، إلى وقت كيما دانو، بيعمشتري جينا، بنعسيتلنا، أيو حلقة طع، وحلقة هذا، وطرف هذا بسات، ودي بيتنا خسارة صار، بسات أنا على سمعيان، أيه ما هو، بس يا درابي، وحبوا بلا سنة وحوي، مالي ثلا فريسة مالي بتوحيك يا، أنا بعد كيو ريفايس لكن، يا وح، أطعم إيه اللي كشة واحد عيال الله فيلمي. بذكر كم وقت دون هدير عليها لو وحوي وحيارها وطن هذا كيمان يا أما institutions كيمان يعني مش شيء وحدوك فيه ملحوين فيجي كي أول ما يكون هكذا يبي دوام إذا ما خشين بالغ يا الله إنه ما ورمي وحنا نقول كروب وغيره تي أيضا دو شيء وحبان كيمان يا اللي جاي يبي كيمان ده هو مش شيء فضاف قرا مليون يا أول ما بسين ترى سوماليا laga bilaabo decision point laga bilaabo decision point todobaadaas waa saddex sano weey waxa kala dhici doona waa lacagaha weelka ku bixiya waxay leeyihiin
waxa la yiraahdo daaqado iyo daaqado kale oo gooni ah daaqada ugu fiican waxa weeye ta Afrika dhowr iyo konton inta la isku keenay Afrika toban qolo walba waxa daaqada lagu rido qolo walba waxa la leeyahay loo qaybiyo iyadoo criteria specific la isticmaalayo midna waxa weeye laba wadan saddex wadan oo isku tagay wax la siinayo mashruuc ka dhaxeeya ay ku sameynayaan wayaan labada window ama daaqadooda ugu waaweyn ayaa jira daaqada inay goorida aanu leenahay markaa waxa ay 700 milyan wax meelahaas ayaa ku soo dhici doona baa la yidhi waxa waxay sanadka dhow next year nagaga soo hagaagaa fajka la soo gelin doona waxa ku xiga waxa weeye mashruuca weyn ama qashana la wado ee Horn of Africa geeska Afrika iyo isku soo dhawaashaha geeska Afrika particularly wadooyinka iyo kadaha la furayo isku soo dhawaynta labada wado saddex afar shan wado markaa ku yaala waxay nagaga soo hagaagayaan innaga oo iyadana laga waxa weeye saddex boqol ilaa afar boqol oo milyan marka wax bilyan ku dhow in institutionka keliya ayaa ka rabaya in qoodaha maskaxda lagu haya naa waxaas dhan waxa ka sokeeya inaan inagu teenno wixii noo haray qabsano ilaa diisan dhammaystiro oo aan innaga xole noo raacin ayaa meesha ku jirta kow waxaa ka shubay in la wada asxiyo laba waxaa ka ahayn dakhliga islaam nidi u socdo hor ugu socdo three waxaa ka asda expenditure loo wado inay nidaamku waafaqsan tahay waxyaalo fara badan oo dhowr iyo labaatan kun shan inaan inagu fulina looga baahan yahay wadannadana iyaguna kuwa iyagu ay leeyihiin baa jira inay fuliyaan taa haddii lagu socdo marka in lacagahaas dalka soo geli doonaan oo ay badan ka muuqdo marka waxaan idinku mushaareynaya insha allah tacaala waxa weeye inaga wada go'an inaan dhinacyada annagu dhammaystiri doono haddii ilaahay idhahda february by march aan idiin keeni doono mid kale budget kale halkaan kasugi jiray sanadka dhexdiisa inaan idiin keenno sanadka horaantiisa idiin keenno iyadoo oo smb laga tegayo oo wax kale la bilaabayo nidaamka geedi socodku weligiiba waa jiraa commissions baa jiraya lacagda haddaad qaadato waxa lagaaga baahaya inaad hab loo baahanyo socoto magac kale lagu sheegi doono smb will be out inaga iga maqan mayso martaba markaa kale gaaro wax kale noqon doontaa marka waxaan aad ugu faraxsanahay markaa inaan idin akhriyo nuxurkii baan ka soo qaatay technical issues hadday jiraan of course committee-ga ayaan diyaar u nahay in la falgalo labada committee waxaan ku faraxsanahay labada committee in lagu heshiiyeyna wada shaqeeyaan markaa galabta marka laga bilaabo diyaar baan noqon doonaa inaan buugga dhex galo inaan numbers-ka figures-ka dhex galo inaan su-aalo iska weydiino marka gudoomiyeyaal aad iyo aad baad u mahadsan tihiin iyo golaha sharafta leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaanan u gudbin ansixinta ajendaha waxaan rabaa wax yar inaan isdhegaysanno gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiye ku-xigeenada iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka marka ugu horeysa waa soo dhoweynaynaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in taqriiban saddex sano ku dhowaad oo ay kala maqnaayeen labada aqal ee baarlamaanka oo waajib ay ahayd inay wada shaqeeyaan sida uu qeexayo qodobka konton iyo shanaad ee dastuurka kumeergaarka ah baarlamaanka marka la macneeyo uu ka kooban yahay golaha shacabka iyo golaha aqalka sare maanta aadaan idin soo dhoweynaynaa waana ku faraxsannahay in saddex sano muddo ku dhow ay uu noqdo kulankan kulan wadajira oo ay labada aqal ay wada fariisteen mudane gudoomiye gudoomiye ku-xigeenada aqalka sare golahan in muddo ah waxay wadeen shaqooyin aada muhiim u ah muddada shaqadaasi ay socotayna shuruuc badan oo halkan aan soo ansixinay khilaaf labada aqal dhexdooda ah ayay shuruucdaasi dhaqangal u noqon waayeen ama shuruucdaasi ay ku hakadeen golaha aqalka sare ee baarlamaanka sida uu qorayo qodobka sagaashanaad ee dastuurka ku meelgaarka ah madaxweynaha wuxuu saxiixaa shuruucda ay soo gudbiyaan ama ay soo ansixiyaan ama uu soo ansixiyo baarlamaanka sidaa awgeed shuruucda golaha shacabka uu soo gudbiyey oo meeshaasi golaha aqalka sare aad baan u ammaanaynaa muddadii uu jiray howlo fara badan ay qabteen wax badanna waa wada shaqaynay go-aankii aan gaarnay oo ahaa in xal loo helo khilaafka ee labada aqal
oo aan kala saxiixannay waxay waafaqsan tahay dastuurka ku meel gaarka ah sida uu qoray qodobka 79aad qodobka 90aad qodobka 55aad iyo qodobo kale oo la mid ah dastuurka ku meel gaarka oo markaasi ahayd arrinta ku saabsan miisaaniyadda dowladda. Heshiiskaasi wuxuu qorayaa in habraacii la diyaariyo xeer hoosaad labada golaha labada gole ay leeyihiin la diyaariyo. Laakiin annaga waxay nala noqotay inta hawshaasi la wado aan diyaarinayno inaanan noo fariisan maadaama muddadu waqtiga uu isa soo gurayo na looga fadhiyo waddankan doorashada meeshuu aadi ilaa 2021 inaanan sugin inta ay soo dhammaystirmayaan laakiin hadafku ahaado labadan gole say wada shaqayn lahaayeen. Mudane guddoomiye guddoomiye ku-xigeenada xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka mas-uuliyadda saaran waxay tahaysaan u jihayn lahayn waddankan doorashada 2020 muddada noo harsan aadag iyo yarta. Waa dareemi karaa waxyaabo fara badan oo la isku haystay labada aqal oo u baahnaa in qaabkii xeer hoosaadkii lagu wada shaqayn lahaa oo aan diyaar ahayn iyo habraacii loo baahnaa ayuu aan weli la dhammaystirin. Laakiin golaha shacabka iyo golaha aqalka sare waxaan u xaqiijinaynaa habraacina waa wadnaa guddiyo isku dhafa oo soo diyaarinaa waa diyaarinaa. Maanta intaanan u gudbin ajenda ansixinta waxaan kelmad siinayaa guddoomiyaha aqalka sare si kelmadiisa u yiraahdo kadibna waxaan u gudbi doonaa shaqadaana. Waa mahadsantay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan filayaa maanta isu imaansheenna ee guddoomiyaha ka hadlay waxaan isleeyahay innagu Soomaali haddaynu nahay dhaqan ahaan Soomaalidu way istiidi jiray. Markay istiidaanna inta laysu yimaado ayaa arrinta laga wada hadli jiray. Markaan sidaa leeyahay waxaan ka hadlayaa waqti ayna dowla jirin. Laba qabiil oo Soomaaliya dagaalamay dad baa la kala dilay, geelna waa la kala qaaday. Waa laysu yimid oo la tashaday. Odayaashii meeshay yimid nin ka mid ah ayaa warkii gabay ku sheegay warkiisi. Wuxuu yidhi ninkii aan gob ahaynin wixii gaaray ma sheegto oo runtuu gees ka mara. Waa inaadna gasheen goodirey idin raacday ku godeeye wajaale gacantaan kugu siiyey. Halkaa kaaga garaabay ee xaajadii garab tiilay een u geystay naftaada adna iga garab. Guurtidii aanu laynay ee godka aakhira jiifta iyo geel yaroo idun heeseen iyamaad golbideenbu. Gabaygaas gabay lagaguma jawaabay yuu yidhi odaygii dhinaca kale ka soo jeeday ee jawaabtu waxa weeye geelii waa celis. Raggii guurtidii la dilayna magtoodiis waa bixis. Ujeeddadan kale waxaan idiin sheegay innagu baarlamaankii Soomaaliyeed baynu nahay, laba aqal baynu nahay, khilaafba dhacay waynu kala maqnay. Haddii aynu gar qaadan weyno oo aynu garan weyno maxaa inaga xun iyo xaggee wax jiraan? Waxa weeye dalkeenna waxtaru noqon mayno, hoggaamintiisana ma wadi karay. Khilaaf baa jiray, mudday labada aqal kala maqnaayeen, shuruuc baa istaagtay. Annaga oo guddoonkiina arrintii waxaanu isweydiinay mas-uuliyaddayna saarnay waa maxay? Mursalow labadeena iyo guud ahaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo siduu hadda sheegay tashruucda ay caddaynayaan
baarlamaanka Soomaaliya inuu ka kooban yahay laba afar. Arrinta miisaaniyad waa miisaaniyad qaran weeye, waa sharciga ugu muhiimsan uu dal samaysto oo saameyn ku leh dalka oo dhan. Waxa weeye siduu hadda qodobadii uu sheegay ayaa caddaynaya sharci ay baarlamaanku soo ansixiyeen ayuu madaxweynuhu saxeexaa. Waa qodob dastuuri. Kolka baarlamaanka Soomaalidu ma hala qalbi mise waa laba aqal. Waxaan anagu aan isnin. Taariikhdu hadda muddadeedii wayba dhammaatay. Hadda baarlamaanka dowladda Soomaaliya guud ahaan waa afar sano, afartii sano dhammaatay. War maxaan ka tagnaa oo berri baarlamaanka iman doona oo uu raaca in aan samayno ayaan isla garanay. Waxay noqotay taas markaas qodobo taagnaa oo laysku hayay inaan saxeexno ku heshiino. Waa baarlamaankii aqalna meel lagaga dhacay ma jiro. Waxaan codsanayaa mas-uuliyadda ina saaran ee dalkeenna inaga saaran aan arkayno maanta xaaladaha jira wadajirkeenna iyo waxqabadkeenna xalkii buu noqonaya. Laakiin hadday noqoto inaan kala taagnaano, haddii waxa weeye waajibkiina saarnaa ma aynaan fulin. Waxaan codsanayaa xubno golaha shacabka aan maqlayaa ogaada waa sharci waxa aynu innagu ku dhaqanaa ee dalka laynaga sugayaa inaynu samayno, aynu dalka u diyaarino mustaqbalka. Waxa weeye waxa inaga dambeeya baarlamaanka dambe inaga dambeynaya raad isaysadkeennii muddada siduu guddoomiye u sheegay saddex sano oo dhadhow soo jiidantay inaan intaan ka baxno sannadka inoo haray inagoo wada jira inaynu samayno shuruuc dalkan anfaca. Baarlamaanka inaga dambeeya ee iman doonaana inuu raad u raaco oo aan laysku qabsan inaan ka tagno. Arrintu waxaan filayaa guddoomiyaha qodobadii idiin sheegay ee aan raacnay oo ah qodobo dastuuri ah. Waxaan leeyahay wadajirkeennu iyo wada shaqaynteennu waxay guul u tahay dalka Soomaaliyeed. Kala maqnaansheenna iyo iskhilaafkeennuna wuxuu dhib u yahay dalka Soomaaliyeed guud ahaantiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wadajirkeennu waa midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mahadsanid. waagaa keendaa wadayaal, iminka haddii aan eegno qaybii ugu dambeeyay barnaamijka diiradda shabeelle ayaan soo gaarnaya sida wararkeenna aad ku daawanayseenba. Kulan ay isugu yimaadeen madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxdii dalka soo hogaamisay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa xarunta madaxtooyada Filo Soomaaliya ay ku yeesheen. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Xarunta madaxtooyada ee Filo Soomaaliya waxaa kulan u dhexeeya xubnaha uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray shan qodob oo muhiim ah. Qodobadaas ayaa waxaa ka mid ahaa dastuurka iyo shuruucda dalka inay saldhig u noqdaan habdhaqanka howlaha dowladda, ayna tahay in la ilaaliyo oo aan dalka loo horseedin foodo iyo nidaam kilitarisnimo.
qodobka labaad ee laga dooday ayaa waxa uu ahaa doorashooyinka arrimaha ku gadaaman iyo mugdiga badan ku jira in ummadda loo caddeeyo dalkana ay ka dhacdo doorasho daahfuran oo dastuurka dalka waafaqsan. qodobka saddexaad ee madaxdu ay ka doodeen ayaa waxa uu ahaa khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe in xal degdeg ah loo helo si doorashooyinka dalka ay waqtigooda ugu qabsoomaan. qodobka afaraad ee xubnaha kulanka ku yeeshay muqdisho ay ka doodeen ayaa waxa uu ahaa gobolka banaadir iyo dadkiisu inay xaq iyo xuquuq ku yeeshaan in maamulkooda soo doortaan islamarkaana hadda lagu dulqaado ciriiriga iyo dhagxaanta curyaamiya ganacsiga iyo dhaqaalaha dadka. qodobka shanaad ee madaxda dalka ay ka doodeen ayaa waxaa ka mid ahaa in laga garaabo gaboodfalladii lagula kacay madaxdii hore ee dalka iyo shuruucda dalka ee hareemarsan. kulankan u dhexeeyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo madaxda madasha xisbiyada ayaa yimid kadib markii dhowaan uu kulan dhex maray xubno ka mid ahaa madasha iyo taliyaha hay-adda nisa fahad yaasiina. waagaaka intaa wadayaal intaas ayaan jecel inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka diiradda shabeelle. haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle tv. waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diiradda shabeelle.